muddo afartan sano ah kadib waxa burburiyo waliba dayac xoogna u soo foosaaray masaajidkii ugu weynaa ee ku yaalay degmada Balanbale isla markaana shacabka reer Balanbale ay ku cibaadeysan jireen kaasoo gabi ahaanba dhulka la sameeyay isla markaana la doonayay in dhismo cusub iyo waliba aas lagu bilaabo maadaama masaajidkana uu ahaa kii ugu muhiimsanaa ee inuu daa halkaas ku yaalay qaar ka mid ah culimada diinka iyo waliba odayaasha golaha dhaqanka ee degmada Balanbale ayaa waxa ay baaqayay cod ay u soo jeediyeen hay'adaha inta badan ka qayb qaata dhismayaasha masaajidda iyo waliba goobaha lagu cibaadeeyay sidoo kale jaaliyadaha dalka dibadiisa ku nool ee ka soo jeeda degmada Balanbale iyo sidoo kale guud ahaan shacabka muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay kala qayb qaataan dhismaha masjidkani oo ay sheegeen inuu ku baxay qarash aad u far badan waad u jeedaa masaajidkii jaamacaha oo Balanbale waad dhisan yahay waa la dhisayaa waxaan ka codsanayaa inaan u jeedinaynaa hay'adaha khayriyaad iyo ixsaanka inay iyo dadka ashkhaasta oo jecel xoolahooda inay u horumarsadaan liwajillaah u horumarsadaan gaar ahaan dadka jaaliyadaha oo degmadan Balanbale ka soo jeeda waxaan u jeedinaynaa inay ka soo qayb galaan wax ku darsadaan ku horumarsadaan xoolahooda majaadiga ilaahay dhismihiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala dhismayaasha masaajidda wuu ammaanay wuxuu ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala guryaha ilaahay in la dhiso oo la kor yeelo waxa dhisaya oo kor yeelayaana inay yihiin ragga wanaagsan oo diinkiisa leeyahay degmada Balanbale saad u aragtaanba waa dunsan yahay waxaa hadda ka taagan minaaradii keliya weeye dadkaad arkaysaan oo hadda gadaasha naga taagan waa dad duminahaya oo ay rabaan inay dhulka ay la simaan waxaana rabnaa masaajidka oo nagu ciriiriyoomay asagoo yaraaday asagoo dumitaan badan aan ku aragnay inaan weynayno rabnaa waxaan rabnaa dadka islaamka meelkaysa ay joogaan ama dalka ha joogeen ama dabadda ha joogeene inay nagala qayb qaataan ee waxay ku darsan karaan ay ku darsadaan waxaan rabnaa dadka islaamka aan ka rabnaa inay masaajidka tabaruca ay u sameeyaan qof kasta oo wax heli kara hadduu ma ahan inaan la hadlayna dadka dabadda jira keliya ma ahan qof kasta oo islaama meelkaysa ha jooga miyiga ha jooga magaalaha ha jooga dalka dabadda ha jooga inay hawsha ay nagala qayb qaataan qofkii wax ku darsada masaajidka ilaahay wax khayr badan buu helayaa nabiga uu yiri calayhi salaatu wasalaam beytka ilaahay qofkii dhisa banallaahu beytan filjanna ilaahay baa beyd uga dhisaya jannada jannada qofkii raba inuu beyd looga dhiso sidaba nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa ku darsado meelo badan baa wax lagu bixiyaa siyaasadda ayaa wax lagu bixiyaa meelo aan qabaa'il oo diriiray baa wax lagu bixiyaa meel waxaasoo dhan baadil weeye wax wax lagu bixiyo oo u khayr badan oo qofka ajar uu ka helayo masaajidda ilaahay baa ugu fadli badan uguna khayr weyn weeye sababtu ay tahay qof walba qiyaamaha waa la weydiinayaa maalkiisa meeshu ku bixiyey qofkii ku bixiyey masaajidda ilaahay meel wanaagsan buu ku bixiyey ilaahayna abaal wanaagsan buu ku abaalmarinayaa qofkii meel xun maalkiisa mahad xasan diini telefishinka caalamiga universal Balanbale.